السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. أما بعد، إخوة الكرام، وحنسي ودي دونا سلسلة ديني كسهب سنيد تدبر القرآن، عنوان كدوها مجالس في تدبر القرآن. حلقة دو أمامك مجالس aynu ku baranayno ku tadabbiridda qur'aanka, qur'aanka ku fikirkiisa, dhuuxitaan la dhuuxo macnihiisa iyo ku la fahmo marka macnihiisa iyo ku dhaqan lagu dhaqmo. Iminkana maantana insha allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa mawaadiic dhowr ah. Waxaa ugu horeeya fadaaisha iyo ahamiyadda uu leeyahay tadabburku, fadliga iyo muhiimadda uu leeyahay tadabburku. Walaalayaal, naha nabiyu sallallahu calayhi wasallam, nebigu wuxuu nahiyey oo ka reebay qofka muslimka ah qur'aanka inuu dhammeeyo muddo ka yar 3 maalmood, waayo 3 maalmood in ka yar qur'aanka haddii lagu dhammeeyo maqsuudkii ulajeedadii ahayd in lagu tadaburo akhriskiisa ayaa meesha ka baxaysa, iyo in la fahmo markaas macnihiisa. Sida awgeed ayuu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasallam, lam yafqah man qara' alqur'aana fi aqalla min 3, ma fahmo ama ma fahmin qur'aanka qofka ku akhriyey 3 isho wax ka yar. Allana subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi qur'aankiisa, كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. آيات داس إما دبين وصونا نغندون تام وحلي الله سبحانه وتعالى قرآن كوحا نوسو دجيني إن آيات كيسة من أجل أن يدبروا ضدكو لغسو دجي. طبعا النبي محمد قرآن كالغسو دجي، لكن بشركو أولن بلوسو دجي مسلمين تا هي غير المسلمين hinduisma qolo walba ha noqdaan ku sac caabuda iyo ku dhagax caabuda iyo ku qof caabuda iyo ku naag caabuda iyo ku geed caabuda iyo ku nin caabuda iyo ku qorax caabuda iyo mid walba, ilaahay qur'aankani wuxuu u soo dejiyey walaalayaal dadka oo dhan, laakiin dadkii baa laba kala noqonaya: kuwa ajiiba rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo khayr hela, iyo kuwa rususha la dagaalama oo dhagax iyo geed ama xayawaan yar markaas caabuda. Sida awgeed, waxaan walaalahan kaga baraarujinayaa mar walba waa inaynu xasuusnaano inaan Allah subxaanahu watacaala aynu ku mahadino, Allah subxaanahu watacaala aynu ku mahadino hanuuninta uu inagu hanuuniyey Islaamka. Onaan alxamdulillaahi calaa nicmat alislaam wakafaa biha nicma, wallaahi nicmada islaamka wax ka wanaagsan ayna jirin. Dadka maal badan inay kaa maskax badan yihiin laga yaabaa ayaan ilaahay garanayn. Ilaahay adaa ku mahadsan islaamnimada inaad na garansiisa, ilaahayna waxaan weydiisanay islaamnimo markaas inuu inagu dilo. Haddaba walaalayaal, qur'aankan waxaa loo soo dejiyey in macnihiisa lagu tadabburo, marka la fahmo macnihiisana in lagu dhaqmo markaas qofku wuxuu bartay. Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala qur'aankiisa wuxuu uga digay kuwa dhaahir al-aayaad qaata. Haddaad imika suuratul kahfi aayadda ku jirto kale iska soo qaato, qofkii doonayna faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur, qofkii doonayna ha gaaloobo, qofkii doonayna iimaanka ha qaato, ood macnaha dhaahirka aad ku macnayso waad gaftay. Macnaheedu maaha xor baa tihiin, laakiin macnaha meesha ku jiraayey waxaan leenahay tafsiirka barta ahamiyadiisu waa maxay? Qofku tahdiid baa ku jira, qofkii qaataayowna waad liibaani doontaa, qofkii qof lagu khasbayay ma jira, qofkii iskaga tegay kas uga tagowna waad arki doontaa wax ku gaadha. Macnihiisu waa sidaas, iyo wixii markaas culimmadu marka ay ku fasireen. Idan Allah subxaanahu watacaala dhaahir al-aayaadka alqur'aanka qolada qaata, ilaahay subxaanahu watacaala qolada uu cambaareeyey, waala subxaanahu watacaala uu canaantay, waayo kuwaasi ididiilo iyo waxyaalo ay ismoodsiinayaan
ayay markaa ay aqoon sax iyo dhab ah qur-aanka kuma qaadanayaan. Kuwa haddaba ay diidiloodada raaca in qur-aanka macnihiisa saxda u baran, allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ummadahaasi haa inay tahay marka umma ummiya, ummad marka waxba aanan garanayn, waayo qur-aankiina ma fahmayaan, macnihiisiina ma garanayaan, aayaadkiisiina kuma tadaburayaan. Sida awgeed ayuu allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta ah wuxuu uga digay inay jidadka ay raacaan, bal allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu adkeeyey oo si ta'kiida ah inoogula hadlay in marka aynu ku dadaalno qur-aanka inaynu barano quluubteeduna marka quluubteennuna ay u khushuucdo, walaalayaal inaynu qur-aanka aynu ku fikirno marka aynu dhegaysanayno. Marka la idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, berri baan insha allahu tacaala aan ka hadli doonaa macnaheeda. Marka kalmadahaasi waa inaynu isweydiino macnaheedu maxay tahay, maxay xambaarsan tahay. Haa, iyo xadiiskii noo soo socda sida aan ku sharxi doono markaas, yacni aayaadkaasi marka aad tidhaahdo ilaahay marka inuu kuu jawaabo inaad ku fikirto marka, iyo qofku inuu ka fogaado waxyaalaha qalbigiisa engejiya ama waxyaalaha keenaya inuuna qur-aanka marka una ku tadaburin inuu marka ka fogaado waxyaalaha keenaya inuuna ku tadaburin qur-aanka inuu ka fogaado, awna ku dadaalo waxyaalaha keenaya qur-aanka inuu ku tadaburo oo isagu jeclaado inuu ku tadaburo markaas. Haa, waxyaalaha qur-aanka lagu tadaburana maxaa kamida? Waxaa kamida walaalayaal markaas in qofku oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa macnihiisa uu fahmo oo wax ku qaato, allah subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo, allana subxaanahu wa tacaala isagoo marka mu'miniintiisa la hadlaya muxuu yidhi alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wama nazala min alxaq wla yakunu kaladiina uutu lkitaab wma nazla min alxaq wla yakunu kaladiina uutu lkitaab min qabl fطaala عalayhim اlamad faqasat quluubuhum wkaiiru minhum faasiquun. allah subxaanahu wa tacaala aayaddan macnaheedu waa macno cajiib ay xambaarsantay. Wuxuu leeyahay miyayna u dhowaanin, miyayna xaq ku noqonin kuwii alla rumeeyey quluubtoodu inay u khushuucdo ilaahay dikrigiisa iyo waxa lasoo dejiyey rasuulkiisa lagu soo dejiyey xaq ah, oyna la mid noqonin kuwii kitaabka la siiyey iyaga hortood ay muddadu ku dheeraatay ee faasiqiin markaa markaas noqday. Haddaba walaalayaal, waxaan jecelahay aayaddan imaam a'imada islaamka midka kuwa ugu waaweyn ka mid ah ayaa aayaddaasi ay sabab u noqotay markaas inuu ku soo hanuuno. aayaddaasaan jecelahay walaalayaal inaan idinla wadaago, qisadaasaan jecelahay inaan idinla wadaago. Imaam weyn oo la odhan jiray Fudayl ibn Ciyaad, intuuna iltizaamka qaada nin ka hor wuxuu shaqadiisu ahayd qutaacu ariiq, qaaticu ariiq buu ahaa, yacnii nin ku takhasusay tuugada. Weliba takhasus maahee, wuxuu gaar ahaan si gaar ah ugu takhasusay xujaajta ilaahay beydkiisa imanaysa inuu ariiqa u joogsado oo waxay haystaan sahayda marka uu ka qaato. Waa arrin cajiib. Haddaba maalin culimmadu dhowr qowl ayay xusaan ama dhowr qiso ayay xusaan, haddaan laakiin qaar ka mida soo qaadano. Maalin waxaa la yidhi gabar uu jeclaa isagoo gidaarkeedii ama gidaarkii gurigooda sidaa u fananaya oo fuulaya ayaa wuxuu maqlay aayaddan qur-aanka alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wama nazala min alxaq walaa yakunu kaladiina uutu lkitaab alaaya. aayaddaasuu maqlay, macnaheeda uu fahmaya carabi, uu garanaya carabi fasiixa. aayadda macnaheedna waa maxay? miyayna u dhowaanin, miyayna xaq ku noqonin kuwa ilaahay nebigiisaba rumeeya quluubtoodu inay u khushuuca dikriga ilaahay. markaasuu yidhi balaa yaa rab, balaa, haa way u dhowaatay, xaqna way ugu noqotay inaan kalaamkiisa markaa aan qaato. waxaa la yidhi markuu saa uga soo noqday ayaa gidaarkii xaggiisa dambe isagoo joogo gidaarkii waxa kusoo tiirsay qaafila xajka tegaysay. qaafiladii baa markaa intay si gaara u wada hadleen ayaa waxay yidhaahdeen war bal soo yar joogsada
intuuna Fudayl ibn Ciyaad intuuna Fudayl awna idin arag. Markaasuu yidhi xujaajta Ilaahay dariiqiisa intaasoo dhan u socota ee Ilaahay xajkiisa u socota ayaan aniguna iyaga maalkooda dhacayaa oon ka joojinayaa. Waxaana la sheegaa Fudayl ibn Ciyaad insha allahu tacaala munaasabooyin kala duwan ayaynu ku sharxi doonaa inuu ahaa min afdali cubaad illah, cubaada Ilaahay yacni waxa weyna uu abuuray ummaddeennan kuwa markaas ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Marka hadda walaalayaal, halkan waxaan kala hadlayaa qofkii dembi ku jira wuxuu dooniba ha noqdo aayaddaasi qalbigii Fudayl ibn Ciyaadba qoysay, adigana ha qoyso, dembiga aad wato ka go insha allahu tacaala. Nin baa waxaa la yidhi wiil arday baa ku yidhi macalinkiisa ii dardaaran. Markaasaa macalinkii wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa keliya haatay ina allaha yaraanii, hadday kelmaddaas unay kugu soo dhacdo Ilaahay bay arkaya xanta aad waddo, waxa aad maleegayso, dhibta aad samaynayso, waxyaalaha aad samaynayso oo dhan, wax allaala waxa aad samaynayso oo dhan waad ka guyi doontaa, waa Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba ku arkaya. Haddaba walaalayaal, iminkana waxaanu u gudbaynaa atharu tadabbur, tadabburku natiijada uu leeyahay. Qofku marka uu ku tadabburo qur-aanka, qofka muslimkii marka uu ku tadabburo qur-aanka muxuu ka faa'iidayaa, ama maxaraadka ay ku reebaysaa ay muxuu yahay? Walaalayaal, qofka muminkiihi ee dabtiihi waa qofka isku taxallujiya qur-aanka macnihiisa inuu barto uu gaadho markaas Ilaahay isku dayo inta awooddiisa basharku intii uu awoodo inuu gaadho Ilaahay waxa uu uga jeeda aayadihiisa, uu ku tadabburo uu ku fikiro macnahooda, iyo in markaas uu isdultaago dalaalaadka ayna tilmaamayso dalaalatu luzuum ha noqoto ama waxa weeyaan dalaalatu mutaabaqa, dalaalaadka marka waxayna tusaysa ina tilmaamaysa markaas ama laga fahmi karayo inuu qofku marka uu ku dadaalo, iyo inuu marka uu aad iskugu dayo inuu isku taxallujiyo waxyaalaha shubahaadka ana inuu ka fogaado, iyo waxyaalaha iftiraa'aadka ee beenta ana inuu marka uu ka fogaado, naftiisana uu kula dagaalamo xaqa inay xaqa qaadato. Marka shaydaanka inaynu ka fogaano, waa Ilaahay wuxuu nagu yiri shaydaanku cadow ayuu idin yahay. Uu ogaado qofka muslimkiihi cizada qur-aanka uu leeyahay, qur-aanku sharafta uu leeyahay, marka uu qaato oo ku kaaftoomo qur-aanka oo kaga kaaftoomo qur-aanka dadka kale oo dhan, Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku dhiibo qur-aanka markuu qaato kalaamkiisa oo dadka oo dhan markaas uu ka kaaftoomo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku kalsoonaado qur-aanku inuu dhaqan u noqdo akhriskiisu iyo ku dhaqankiisu, haa awna ku tadabburo markaa intii uu aqoon isagu uu leeyahay. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah qofku dariiqa toosan inuu ku taagnaado oo ah markaas darsida nabiga uu sheegay sallallahu calayhi wasallam qur-aanku yahay, yacnii kayna tusaya dariiqa markaas toosan xariga Ilaahayna qofku uu qabsamo oo matiinka ee adag oo ah qur-aanka, kaasoo markaa ina gaarsiinaya liibaan. Liibaantaasina waa maxay? Waa in ilaa Alla subxaanahu watacaala uu qofka gacantiisa midig laga siiyo kitaabka oo janno markaas la geliyo. Aayaadka tilmaama iminkana alxath calaa tadabbur alqur'aan alkariim, iminkana waxaan ka hadlaynaa si kooban ku baraaruga laysku baraarujiyo tadabburka qur-aanka. Maxaa inagu qaadaya, maxaa inagu baraarujinaya, oo maxaynu ugu tadabburaynaa qur-aanka? Nabigeennu sallallahu calayhi wasallam wuxuu inoo yahay tusaale. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, uswadeenna oo dhan waxa aynu ku dayanaynaay ee waxa weyn tusaaleheenna for bildaheenna ugu weyni good example inoo yahay waa rasuulkeenna sallallahu calayhi wasallam. Rasuulkeennu haddaba siduu ahaa walaalayaal, rasuulku qur-aanka uu ku fikiri jiray macnihiisa waxaana ku tusaya xadiiskan ka sugan rasuulka sallallahu calayhi wasallam, in markaa saxaabi uu yidhi rasuulka ayaan isla taagay salaad isagoo tukanaya. Markaa rasuulku wuxuu yidhi markaa saxaabigaasi
rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuu soo cadayday, wuuna soo weeseystay, salaad buuna isku taagay. Markaasaa rasuulku dabcan markii uu akhriyey suurat alfaatixa ayuu haddana suurat albaqara uu akhriyey, wuxuu leeyahy markaa saxaabigaasi, rasuulku ma soo maraynin aayad naxariista ka hadlaysa ilaa intuu ku joogsado, ayuu ilaahay weydiisanayay naxariistiisa. Hadduu soo maro aayad ka hadlaysa cadaabka Alleh, intuu istul ku joogsado, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala in uu ka fogeeyo oo weydiisan jiro magangelyo uu ilaahay weydiisan jiray. Sidoo kale nabigeennu sallallahu calayhi wasalam wuxuu markaa uu inagu baraarujiyey munaasabooyin kala duwan qur-aanka markaas in lagu baraarugo. Nabigeenna sallallahu calayhi wasalam xadiis ayaa ka sugan oo yidhi rasuulku sallallahu calayhi wasalam, ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim assakiina waghashiyathum alraxma وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. حديث كاس جودهان معنيه سو حويان قفك أما كوحدة إسكوتي مادة ميل إي قرآن كإلهي كوتا دبرا إي برتا إي سويدية معاندة إي فهم كقرآن إي يجو مدارسية يدحذو ذا alla wuxuu leeyahay waxaa kusoo degta sakiino, xasilooni xagga ilaahay ka timiday baa kusoo degta, raxmad ilaahay ayaa daboosha, malaa'igtuna yacni waxa weeyaan waxafathum almalaa'ika. Sidoo kale intaa maxaa u dheer ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda agtooda joogtana markaas uu xusaa. Haddaba wuxuu leeyahay rasuulku sallallahu calayhi wasalam, qofka camalkiisu uu dib u dhigo nasabkiisu ma soo hormariyo, hebel baa lagu yidhaahdaa, iyo waxa weeyaan intaasoo shahaadaan haysta ama intaasoo maal baan haystaay waxba ku tari mayso, camal baa loo baahaya. Camalkana waxaa laga qaataa kitaabka Alleh iyo sunnada rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Saxaabadana walaalyaal, waxaa laga soo gaadhay radiallahu canhum inay qur-aanka ku tadaburi jireen oyna aayad marka ay bartaan ayna ka gudbi jireen ilaa macnaheeda bartaan oy marka ay ku dhaqmaan. Sidaa awgeed walaalayaal, qur-aanku haddii aynu baranno tafsiirka sidaan gadaal ka sharxi doono insha allahu tacaala, macnihiisa iyo akhriskiisa waynu ku tadaburi karnaa. Waxaa laga yaabaa habeenka oo dhan hal aayo inaad daafi weydo markaa. Haddaba iminkana waxaan insha allahu tacaala aan wax yar ka odhan doonaa furuuqaadka u dhexeeya alfaadda ku soo dhowdhow ama ku hareereysan ee ku wareegsan tadaburka, sidaanayna tasalsalkoodu ay yihiin. Haddaan xagga hoose ka bilowno ta'athur, qofku inuu ku ta'athuro oo marka uu shayga raad uu ku reebo ayaa ugu hooseeya. Dabadeedna waxa ku xiga tafsiir, inuu qofku qur-aanka macnihiisa garanayo. Tafsiirka marka aad barato ee qur-aanka macnihiisa aad barato wuxuu kuu noqonayaa salaan ku gaadhsiiya atadabur. Marka aad ku tadaburto ee waxa weeyaan atadaburka martabadiisa aad gaadhana, haddii aad leedahay aqoon ku gaadhsiisa martabada, tadaburkuna wuxuu u yahay salaan ama salaan lagu gaadha u yahay al-istinbaad. Kelmadahaay oo dhanna xabad xabad ayaanu sharxi doonaa luuqad ahaan iyo xagga terminolojiga ama istilaax ahaanba. Walaalayaal, tafsiirka iyo tadaburku ma isku mid baa? Yaa su-aasha imanaysa. Hal tafsiir huwa tadabur, tafsiirku ma tadaburka ma isku mid baa labadaa lafdi? Jawaabtu walaal waxa weeyaan la, aljawaab la, jawaabtu maaha saas. Tadaburku waynu ogaanay macnihiisu inuu yahay. Macnihiisu waa maxay? Inuu qofku ku fikiro uu aad ugu fiirsado maa waraa alalfaad, kelmadahana u akhriyayo waxa ka dambeeya, maqaasida ka dambeeya inuu ku fakiro, iyo waxa ay ku tusayso oo ah min alhidaayaat walxikam, hanuunka ku jira iyo xikmadaha ku jira iyo waxyaalaha cibrooyinka
ama waana qaad ku jira iyo wama ilaa dhalika haddaynu si kooban u sheegno sidaas waa saynu kusoo tilmaanay aan ku sheegna soomaaha tadaburka laakiin tafsiirku muxuu yahay tafsiirku waxa weeyaan فإنه يدل وحكت سا تفسيرك معنى الكشف والبيان وإن شيء لموتيو شيء قرصونا ومعنيه سو قرصونا إن لموتيو ويان هذا حقيقة دي سعرفك حقا ترمنولوجيك أما إري بحنتا أي علماء المفسرين تو أو يقاني نوا محي هو العلم الذي يبحث عن أحوال القرآن من حيث دلالته على مراد الله على حسب طاقة البشر وما حمرك علماء أي رهدين وعلمك ريسيرش كو سمعية أما بارا أما وحويا لغو أغادة مركاز قرآن كأحواشيسا وكم تهي دلالة ديسا أولي بأي تهي إلهي سبحانه وتعالى سيدا أول الربو sida oo aayad kani ugu soo dejiye macnaheeda oo laga qaadanayo rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam iyo saxaabada iyo tabiiciinta iyo marka culimada waaweynida ka dambeysay marka oo waliba maxaa lagu istaagay ala hasbi taaqati albashar basharku intu awoodo inagu wana kala duwanahay sheekh hebel ama doktor hebel ama sheekh shafi iyo kale ama imaam malik imaam shafi imaam ahmed imaam abu hanifa yaani aaymadaasi iyagu in waxay inoogu fasireen aqoontoodu in gaarsiisnaayeen إنهنا حدي أو قفكم فسريو يعني أنت أو جارسيسيهاي وهي علمي قلماو كخبو مركاس دمانتي هذا ولا على تفسيرك وامحي وهو إبراز المعنى تفسيرك وإن معناها لموجيو معنى قرصون لموجيو مركا لكن تدبرك يا تفسيرك ولا على يال حرير أيها كدحية محو يهيه دبا ملازمة دا أما حرير كدحية تفسيرك يا تدبرك ملازمة أما حير كدحيا ولا ليلوح ويان التفسير هو طريق إلى تدبر تفسيرك وطريقة لغو غاريو تدبرك مركا وانا غيري وصلانك اللو سو غاري يعني دغو حلقيا مركا قاركو يعني هل كاو حينو كاكو سو بحني معناها أودحيا أما فرق أودحيا تفسيرك إيا تدبرك هدنا يمكو حينو قالنا فرق أودحيا تدبرك إيا تأثرك هدبا معناها أي بعض الفضلاء علموا وين أكو معنيين ويرا هذين مركز تدبرك يتأثرك وإسكمد إرقاسي سحما أدلة لنا مركز الدليل ها تأثرك أما وحل يراد ريبتان شيء سراد بيقول ريما نارك أدو آيات أدخل دي المكة المد أدمق الشي ومركة أدمق الشي رادك وريبت رادين أما سامين سامينتا أما راد ريبك واحد أخرية ساوكوغو راد ريبايو ما تدبر بان مي تدبر كأيو راد ريبك ولا ليال ويكالدوين وايو تدبر كوحو باهنية قواعد تدبر كوحو باهنية أقون إنا تفسير كي قرنيسو إنا معناها آيادا أدكو تدبريسو أد قرنيس أيود باهنية أما تأثر كوالا ليال وحل أركا قف أعجمية oo quraanka macnihiisa garaneyn hadii quraanka lagu akhriyo in quraanka ilaahay muxuu kitaabun anzalahu mubarak wa kitab barakaysan soomaa marka lagu akhriyo ay naftiisu degto hatta gair muslim marka lagu akhriyo naftiisu ay dareento deganaasho iyo dajin iyo marka xasilooni sida awgeed baad al amra baad al marda nafsani nafsiyan yaani culima dadka ama say maskaxda ka xanuunsanaya mentally u xanuunsanaya qaarkood quraanka marka waa lagu dabiyo go'n macnihiisa garanaynin oo ku taasuraya oo sidaas marka dhacaysa laakiin tadabbur kula mid maaha sidoo kale quraanka ama qofku wax quraanka xitaa waxaan ahayn hadii qofku qasiido yaani zajile oo waxa weeyaan qasiido yaani waxa weeyaan la soo habeeyay lagu akhriyo waxa laga yaabaa inuu lilmeeyo hadii aw hees dhageysto oo afka garaafkeeda xitaa awna garanayn ama ingiriisi ha noqoto ama ha noqoto af kala marka han noqoto waxa laga yeeyo qofka soo macnihi garaneen yahsa inuu marka aw qalbigiisa marka aw wax ka daramo marka taasurku uu ka duwan yahay waayo taasurku shart uu ma qofku inuu marka aw fahmo laakiin tadabburku isagu wuxuu baahan yahay sheegan inaad macnihiisa fahanto aanad marka aad ku markaas aad ku tadabburto oo aad u fiirsato
dabeedna dabcan waxaa imanaya tacaurkiina uu imanaya, fahankiina uu imanaya, waxaan laga yaabaa marka ilaahay inuu kuu fududeeyo inaad markaasad ku dhaqanto. Istinbaadka ayaan isna wax yaran ku odhan lahaa. Alistinbaad kelmadda wax badan baad maqasheen. Istinbaadku muxuu yahay xagga luuqada iyo xagga luuqada, dhanka luuqada iyo dhanka istilaaxa. Markaa istinbaadku sidoo kale uu ka duwan yahay tadaburka. Alistinbaadu yakhtalifu can tadabur. Alistinbaadu fi luuqa, istinbaadku xagga luuqada waxa weyn waa istikhraaju lmaa min alcayn. Waxay yidhahdeen culimmadu xagga luuqada istinbaadku biyaha marka laga soo saaro meel isha ay ku jiraan, meel hoose ay ku jiraan, qofkaasi waa qof biyihii soo saaray soomaa uu soo istinbaaday. Marka ibnu jariirna kabiir almufasiriin raximahullah wuxuu yidhi wakullu mustakhrij shay'an kaana mustatiran can absaari lcuyuun aw can macaarifi lquluub fahuwa lahu mustanbit. Ha, wuxuu yidhi markaa qofka soo saara shay ayna dadku arkaynin, haa, oo isha dadku ayna haynin, haa, ama qalbigu awna ogeyn, kaasi waa mustanbit buu yidhi markaa imaamu fasiriin ibnu jariir aldabari. Haa, idan qofku macnihiisu marka xagga luuqada muxuu noqonayaa? Waa inuu qofku shay dadka aan u muuqan una kasa. Qur-aankana istinbaadka waxaa la yidhaahdaa in kaba soo qaad uu qofku aayad oo macnaheeda uu fiirsado oo dabeedna uu xukunka kasoo dhex saaro. Sida awgeed imaamu shaafici inta imaam maalik iyo aimada waaweyn oo dhan intaasoo xukun ayay inoo fududeen cilmiga, intay axkaamti kasoo saareen. Haa, ijmaacu muxuu yahay? Ijmaaca aayadaasaa sheegaysa, yacni wixii uu rasuulku inoo sheegay iyo wixii qur-aanku uu inoo bayaamiyey mooyaane, waxyaalo badan oo culimmadu kasoo istinbaadeen ayaa jira. Istinbaadkuna markaas waa sidaan. Sida awgeed sidoo kale azajaaj, oo marka aad qur-aanka baranaysaba arki doontiin, oo ka mid a min asxaab almacaani, isagu wuxuu leeyahay macnaha yastanbituunahu fi luuqa, macnaheedu waa maxay? Yastakhrijuunahu, waa shay aan muuqanin oo markaa lasoo saaray. Xagga istilaaxa, istinbaadku walaalayaal waxa weeyaan, xagga istilaaxa waxa weeyaan culimaa ulusuul alfiqi waxay ku macneeyeen waa istikhraaju almacaani min annusuus, waa in macnaha laga soo saaro nusuus, yacni macna laga soo macnaha laga soo macaanida laga soo saaro nusuusta, yacni nusuusta qur-aanka iyo xaadiista. Haa, intee laga soo saaro markaas dabadeedna markaas, laakiin qof walba kama soo saaraye, waa qof martabadaa gaadhay ayaa ka soo saaraya. Culimmada inoo soo saarayna ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu miisaankiisa xasanaad miisaankooda xasanaadka oo u saaro. Yaan ugu ducaynaynaa runtii waxyaalo badan ayay noo soo dhoweyn markaa culimmadu. Jurjaanina waa annagii soo sheegnay markaa isaguna tacriifaadkiisa wuxuu dhahay alistinbaad alaxkaam min aladilla, inuu yahay markaa istinbaadku inuu yahay istintaaj alaxkaam min aladilla, in markaa axkaanta laga soo dhex saaro adilada markaas qur-aanka. Idan markaa maxaynu kusoo gabagabaynaa walaalayaal kelmadeenni? Alfaadaasi waa alfaad kala duwan, alfaadana waynu u baahan doonaa, oo marka aan sharxayo waynu u baahan doonaa. Waan xasuustaa markii aan jaamacadda dhigan jirnay, majisteerta masterta ayaa maalin wax noo soo galay provisor, markaasa wuxuu yidhi kelmadaha la baranayo, isagoo markaa inoo dhigaya markaas koorso, ayaa wuxuu yidhi kelmadaha barashadoodu waa yar, waa boring, laakiin qofku marka uu wax baranayo waxaa la rabaa inuu ku hadlo waxa uu yaqaano luuqadeeda. Sida awgeed qofku haddii uu kalaamka ilaahay baranayo oo diintii walaalayaal uu baranayo, waxaa loo baahan yahay inuu kelimaadka la garanayo. Muxuu yahay tadaburku? Muxuu yahay istinbaadku? Tafsiirku muxuu yahay? Ta'athurku muxuu yahay? Waxyaalahaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, labadii muqadimo ee aan ku tala galnay ee darsi ee ugu horeeyey, halka ayay insha allahu tacaala kusoo gabagabayn doonaa. Barina waxaan bilaabi doonaa bilowga suuratu lfaatixa, oon insha allahu tacaala aynu kasoo saari doono hidaayaadka hanuunka iyo xikmadda iyo cibro wax lagu qaadanayo iyo fawaa'idda ku jira. Marka hore si guud ayaan suuradda u dulmari doonaa, dabeedna insha allahu tacaala aayad aayad ayaynu istultaagi doonaa. Marka aynu faatixada dhammaynana waxaynu sii wadi doonaa insha allahu tacaala suuratu lbaqara iyo qur-aanka baqiyat lqur-aan intii aynu ka gaadhsiino. Waa dhammaadka kelmadaydan walaalaha, waxaan ku baraarujinayaa qur-aanka in la barto, ilaahay uu noo fududeeyey.
akhriskiisa in lagu dadaalo, xifdigiisa in lagu dadaalo, tafsiirkiisa in lagu dadaalo, tafsiirkiisa, barashada tafsiirkiisa in lagu dadaalo. Culimo badan ayaa jirto marka akhriya insha allahu tacaala. Insha allahu tacaala dhulka ha lagu taxmo. Haddaba ilaahay subxaanahu waxaan weydiisanaa dembigeena inuu dhaafo, iyo wixii aan idhi ee xaq ah ama saxa xagga ilaahay buu ka ahaaday, wixii gafaan idhina naftayda iyo shaydaan ayuu ka ahaaday. Wahaada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.